magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa si weyn loogu ciiday ciid ulfadriga oo maanta ku beegan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne xarunta gobolka ayaa suuxbu dhaafiyey masaajidda lagu dukanayay salaadda ciidda. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ciiddani. Bashbash iyo barwaaqo ku ciidda ciidda ciiddeeda kale waxaan idin rajaynayaa nabad iyo nolol, waxaan idin rajaynayaa guul horumar, waxaan idin rajaynayaa meel nabad, meel fiican horumar leh, waddan degan, dadkood waxbarashada si fiican u bartaan. waxaan idin rajaynayaa guul markasta inaa ku yidiin ciidda ciiddeed kale nabad iyo nolol, hambalyo hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed leenahay farxad ku ciida. Waxaan aad si aad iyo aad ugu ciidnay magaalada Beledweyne, gaar ahaan Masjid Al-Nuur. dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadda muslimiintaaba waxaan leenahay ciid mubaarak, farxad aanu ku wada ciidno. Ummadda biyobaxadii weyneed oo magaalada kasoo baxday kadib waxaan kasoo kabannay magaalada si wacan ay biyuhu uga baxeen, ummadda si fiican ayay u ciidayaan. waxaan filaynaa insha allah ummadda Soomaaliyeed inay nabad iyo barwaaqo ay nagula ciidaan ciiddan ciidulfitri. dhammaan hambal iyo hambal iyo ummadda Soomaaliyeed. insha allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale dalkeenoo hagaagsan oo sidaan kasii wanaagsan inaa noogu dhalan doonto ciiddo. insha allah muslimiinta meel walba ay joogaan nabad iyo ciid wanaagsan ayaa ugu rajaynayaa, gaar ahaan ummadda Falastiin iyo Suuriya ku dhibaataysan. insha allah sanadkan sanadkiisa dambe ayaga oo fara oo waddankooda nabad yahay inay muslimiinta kula ciidaan ayaa rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaligaas. maanta waxaan leenahay waa ciid wanaagsan 29kii bishii Ramadaan oo la soo soomay ilaahay nabadaan ugu soo gaadhsiiyey. ciiddan ciiddeeda kana ilaahay waxaan ka baryaynaa si nabad ah iyo barwaaqo iyo bashbash ilaahay inuu gaadhsiiyo. maanta waxaa fursadaan u faa'iideysanaynaa maadaama ay tahay ciid dadka gaadiidleyda ah oo baabuurka xawaaraha faraha badan ku wado inay u dhinbiyaan dadka ciideysanaya, ciyaalka, hooyooyinka, dadka maanta farxadda la ciideysanayo islaamka guud ahaantiisa, kana baabuurta laga dhimo xawaaraha xoog badan leh oo ay ka qayb qaataan ciidda. waxaa kaloo faa'iido marsiinaynaa dardaaran in ay ka qayb qaataan iyaga hooyooyinka iyo maxaa u ahay dadka ilmaha la ciido mustoolooyinka la riday inayna ay siinin oo waxyaabaha kale ciyaalada lagu farxiyo ay ku farxaan. waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan cid kasta oo maanta ka qayb qaadata ciiddan ciidulfitriga. soo dhawaadaan leenahay dhallinyarada, ciyaalka, cid kasta maanta ciddii awood ha ka farxiso, ha la sheekaystaano, wax kastoo ay awood ugu heli karaan ha gaarsiiyaano. sidii dhallinyaradan yaryarka oo ardayda ahoo kale waxaan leeyahay soo barbaara waxbarashada iyo nooc ku su'aal tihiinba. waxaan leenahay cafi iyo caafimaad, cid kastaan ka codsanayna hal soo cafiyo. sidii xalay waraadayaashaan ugu sheegnay, maantana waa ciiddii oo tiif uu nimco badneeda. waxaan leenahay soo dhawaada bashbash iyo barwaaqo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan leeyahay ciidulfitri hambalyaan leeyahay hambalyo shacabka reer Shabeelle, shacabka Beledweyne hambalyaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. waxaan hambalyaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka reer Shabeelle, waxaan madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Maalin, gudoomiyaha sharafta leh,
qaaliga ah ayaa hambal yeelay. Waxaan hambal yeelay shacabweynaha ku nool magaalada Beledweyne, caruurta, hooyooyinka, odayaasha, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, baxda saxaafadda, dhammaan hambal yaal leh afaha caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamun wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caamun wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin farxadeed, waa maalin bulshada muslimiinta ay bishii Ramadaan ay barakaysneed ay ku soo guteen, ay waajibaadka Alla saarnaa ay soo guteen. Macnaha waa farxad weyn oo xagga shareecada Islaamka loo fiiriyo, diinteena muqadaska ah. Waxaan maanta u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey bisha Ramadaan ay soo dhaafnay, amni noo suurageliyey, amniga maanta aan ku naadoonayna isla markaana ciidda aan ku ciidaysanayna Allahii noo suurageliyey ayaa mahad iska leh. Maxamed Toone, Ciilan Maxamed Daacad, wararka telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.